وضرعي والله ما لقوه رمي برلمان كمانتا صوماليا يو ويرك إمارات وقصو قاضي برهد إيجي ولا صدري وانا مغريقيه واركي وقدم بيي يحالت دك دك وان مانت الدوني ينا استلتاقو برلمان كصوماليا ويحمانتا كدعي يا حقيقة الدنيا ما تنزل تجنو أنصفي عن إذن مرابي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركز تمنتهي وطلع يلو مكلا تجمعت ومالتي إني أدي أبني سلام يا حرت العاشقة. ملك استوى شوكتان جوب كستي وجور كستات كوسو كنتين با إلى هاي واحد كبر يا عمري جري عافمة ومضى الصوماليتنا ملك استوى شوكتان إلى هاي واحد كبر يا إن أي برواق ينبض يجوب إني ما يكون ولا لكن ولا صدري برنامج كلمات كالية وبرنامج الصومالية او weerar cad lagu soo qaaday iyadoo la adeegsanayo madax guti iyo iimaan la wayaad iyo kuwii soo tagsan dalka Soomaaliya ka dhigay maxaa baarlamaanka maad ka dhacay laba sanadood ayaa madaxweyne farmaajo ku darsanaya ayaa suuqa la soo galiyay oo saa loola mulaamaya laakiin xaqiiqadan doonayaa inay ka daba gayo sababtoo ah markay tubantahay waa tan dhaaf oo looma kala togo maalintii qaranka iyo qarannimada Soomaaliyeed ay tahay cidna loo joojin maayo kaaraha inta la istaaro bas sida loo jirsinayo cid allaariyo cidii dawladnimada qiya qarannimada iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed weerarku ama Soomaali ha noqdo ama Carab ha noqdo ama Kukaayo Walaytiyo Qurun iyo Qashaanbir ha noqoto cid allaara iyo cidii been iyo dibadda qaranka Soomaaliyeed ku wada baarlamaanka maad Soomaaliya weerarka aad ka samayn ka dhacay dadna warkeedii ka daba gariya si share garee barnaamijka hadoobay oran leeyma sheegin oo leelaba hadlin oo border ay helay hadoobay oran si shar gare yani lama ogola wax la yiraahdo Soomaalinimo iyo wax qaranimo la yiraahdo iyo wax magalasha gobolnimo la yiraahdo iyo wax kala dambeyn la yiraahdo oo la ogol yahay haba yaraatay ma jirto baarlamaanka maanta waxa ka dhacay baarlamaanka maanta waxa la isugu yeeray in laga hadlo arrimaha covid 19 sidii dalka Soomaaliya de awood aynaan lahayn iyo wax aynaan lahayn oo samayn karin bay laakiin isku dayayna sababtoo ah Kenya iyo Ethiopia dan uraysa inaga ma liitaan kama la liidano inay naga liitaan mooyaane inagu kama liidano waxa maadaama xanuun ba'an dalka Soomaaliya uu fara ba'an ku hayo magaalada Ceeri Gaab la yiraahdo been idin sheeg maaye isbuucii la soo dhaafay maraasad dumeeyo qof baa lagu aasay oo ku dhinta waa Ceeri Gaab maxaad ka maraynaysaa Muqdisho maxaad ka maraynaysaa Hargeysa maxaad ka maraynaysaa Boosaaso maxaad ka maraynaysaa Kismaayo maxaad ka maraynaysaa Burco iyo Beledweyne iyo Boorame ciirga wadanta sanaag geeska ku taala ayaa waxa weeye sodomiye lagu aasay qof arrintan marka baarlamaanku waxay ka hadlayeen covid 19-ka magaalooyinka waaweyn sidii xisaab loo saari lahaa iyo qaabka loo saari lahaa iyo dadkii maadaama dan yar yihiin oo garab rata yihiin halka sidee xal loogu keeni karaa imaarad iyo Kenya oo weliba dowladda Soomaaliya waxay ka hadlaysay kayaatigi waxay dhahayeen waxaan soo celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee islii ku noolaa ayaanu soo raafaynaa iyaga wax ku qaba ee inagu waxba kuma qabna ee Kenya iyada wax lagu qabto Kukaayo ka dharka dhaqa waa Kukaayo oo ka dukaanka heli kadeen alaayo Kukaayo oo ka baryootada isdaqaala siinaya Kukaayo oo naagta waxa way guriga ka shaqaysaa waa Kukaayo oo ka dukaanka xaala waa Kukaayo oo ka habeenka ilaaliya waa Kukaayo oo ka alaabta loo dirsado gacanyaraha waa Kukaayo oo wuxuu ma fufuwan ma kayaatiya iyaga dad ku qaba laakiin waxay dhahaan dadkii baa soo celinaynaa dowladda Soomaaliya tamar inkastaana tamar rahay laakiin waa dowlad qab iyo dadnimo iyo raganimo ku jirto Soomaalinimadii weli la faah kaga jirto dadkii Soomaaliyeed la soo celinayna waa loo diyaar garoobay dadka Kenya ka yimid in la baaro xariyo la geeyo meel lagu hayo arrintaas horta baarlamaanku doonayay maanta inuu ka hadlo imaaraadku wuxuu soo dirsaday daragal arkiisan miyaan ba idin sheegi karaa waad ma garanaysaan caan caan wada dhalay bay meesha taagan raggaas soo dirsad wada raggaas soo diray raggaas la soo dirsad balaad eegay
ورقد قرانيسان اي قاركود وسيرر وانت كاري الامارات كو شقي جيرتي وانت مضحكوت داهي وانت رقي اد قرانيسان البرنامج دحف دي جيري لبدا waxa way qowladada abuurka ka siiday jiray ya imaanta bushaarka kaliya uu soo dirto imaanta bushaarka uu soo diro meesha ka dhaxqay jiray ayaa arinta cagta ku walaaqay oo yiri farmaajo wuxuu doonayaa inuu ku darsado laba sano waraadiin farmaajo doonayaa laba sano inuu ku darsado waraadiin baarlamaanku doonayaa laba sano inuu ku darsado baarlamaanka maanta meesha wada fadhiya iyagoo dhan waxay doonayaan ayaa diidaya masiyaasaba wuxuu diiday laba sano oo kursiga iska sii fadhiyo haddu maadu farmaaci yidaado waradina laba sano mursal oo laba sano ku darso aniga labadeeda caashaqa ii dar gelin baa lagu qaban karaa gelin hal gelin baa lagu qaban karaa baa kuri saacado gudahood xildhibaanka isagoo ordaya buu imanayaa maxaa suulaya FIFA laba sano FIFA isagoo leh baa la arkay laakiin arrinta ajendaha laga hadlayay ajendaha ma ahayn ee raggii la soo diray calaamada Soomaaliya iyo dowladda inay wax xakamayso iyo in raganimadii Soomaaliya dibadda loo soo saaro iyo in Kenya dadkan ay ku hanjabeen Soomaaliya dibadda u soo eriyaya oo soo celinaya in la tuso in loo diyaar garoobi karo iyadoo ay ku qabto oo afka baarkiisa tahay intaas si aanay u dhicin ayaa imaaraad oo aad ogtiin meesha aynu kala joogno cadawga kaliya aynu leenahay dakadaheena rafacay dakadii barbara albaabada u laabay dakadii boosaas albaabada u laabay timuudushada dooniyo albaabada u laabo iyo Kenya oo weerar ku abadeeniyo dhulkeena oo iskaashanaya oo dhaqaale sita caada qaatayaal iimaan la wayaad ah oo Ilaahay aqoonin oo raganimo lahayn oo aan dadnimo lahayn ayaa ummada Soomaaliyeed baarlamaanka u fadhiya waa tirayr waa waxa sadan qof gaarin waxa sida uu qeylinaya sharwadayaal doonaya in ay muujiyaan in ay wax wanaagsan qabanayaan war farmaacada waxaan mucaaradku ma aha way lugada ognaan Soomaali haday mucaaradku yihiin farmaacada madaxtooyada fiila Soomaali uu jooga TV-ye ka heli karaan laakiin baarlamaanka Soomaaliya ma masiirka umada Soomaaliyeed ba laga hadlaya mise masiir shakhsiyadeed oo farmaacada ba laga hadlay dadkan la badbaadinaya waa ayo umada Soomaaliyeed way baabadeen coronavirus baa laayay dawo ma haysano dhakhaatiir ma haysano dowlad maanta dhaqaale inoo hayso in caawin karta ma haysano tallaabadii la qaadaba inaan gumeed cadow aba sidaa ugu dhagan horey inaan u socono laba rabo horey inaan u socono adduunku dadku tanaasulkoodu wuxuu gaaray tanaasulka dadka caalamka ilaa dad baan loo taayir ma nihine tanaasulka caalamku wuxuu gaaray marka qarankooda iyo ummadooda marka laga hadlayo dadkan maanta waxa laga hadlayaa masiirka ummada laga hadlayo war dadkan soo badbaadina war ummadii dhamaatay war muqdisho lagu dhamaa war Hargeysa lagu dhamaa war Ceelgaaba lagu dhamaa war Burco lagu dhamaa war Boosaaso lagu dhamaa war dadkii ku koror virus iyo xanuuna kala leenaya sidii xal ugu keenna ayaa laga hadlay sheekada dhinaca kale u rogeen maya fowda la bilaabay ilaa waa wax la doonayo inaan in aynu baabaano tirtirano caalamko dhan baa raba cid ina jecel ima jirto inana isma jecelin kuwaas la soo adeegsan xaqiiqadu markaa waxay tahay ummadii Soomaaliyeed baarlamaanka maanta wixii ka dhacay gurnimay ahayd ummada Soomaaliyeed in la badbaadiyaana la diidanaa haddii la keeno ajenda farmaajo laba sano ugu darna horma baarlamaanka inaga iyo Soomaali waa istaqaanay yuu yahay ninka xildhibaanka oo maanta mursal uu soo fariisto oo yiraahdo haye laba sano baarlamaanka loogu daro iyo madaxweynaha farta taaga kulliga farta taaga macaan kuwa mucaarad ka sheegan laakiin arrinta laga hadlayo waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee COVID-19 ka ayaa laga hadlay si marka ummadan u baabado oo waxa aan xal loogu keenin xalba looma bahayee tabar uma bahayne laakiin bar wuxuun baarlamaanku ka oran lahaa oo waxna dhaqaajin lahaa ala aqal xitaa ayaa la diidaya inaan tirtirano dadkaas xanuunada u baabaan ayaa imaaraad dooni sadankan inay meesha taaganna waa sadon inoo lacag soo qaatay kuwaas markay xildhibaano u yihiin idinkaan idin weydiiyey yay xildhibaano u yihiin hooyada muqdisho ku dhimanaysa ee coronavirus ku dilayo ninka aan ka naxayn ninka aan caqli iyo dawo keenayn ninka aan irbad dhuub gelin karin wuxuu yiri irbad dhuub ma gelisaan afka la weydiin habwaa Soomaaliyeed baa ku gabiyey irbad dhuub ma gelisaan afka la weydiin dheer yahay
irbadu ma galiyaan niman kari laakiin maalinta qaranimada Soomaaliyeed iyo dawladda waa xaasid xas xas bal ayaray bal waxaan leeyahay islaamaha koofeeda wareemada dumarkan وطبعاً يقولون هويوي في أبن حارس بناي محاوري يا هويوي وابن حارس بناي محاور روح ماشي هالك هكذا عيله من إذا كده شيء إيجا ده كان ملقوط المامي كرا إن المسؤولين يهم أو أمد مسؤولية قال الملقوط المامي كرا ده كا شنو حلو لي بني ده كان ما تكذا يلا من الإمارات عكس الصيني إن أمد الصومالية كوفيد 19 حالك في أفريقيا أدون كورونا ما كانت صلية ودكنا هذا نوع شو وحوي حسارك وحسارية 24/7 ما أفريقيا لا تكسع ورقة تهدر لي ولا بحد كونك ما كان ليش بل إنك هيك تتكسع مسؤول له ومعارض المؤيد ساسا لسكن عقلية يا ركاب قيلة ديراوي ورك يا ضمر معارض المؤيد ولا وضع قيلية قف دن ومديت يدن صوماريات يا أمت كحلية قف ولي وقف ككرة بوسك على يوكا قيلة ديرام جنفوق إذا في تلس بوكي يورب يا مرايكن كتاجي ودا كرفون ده كوتشري وبار كده كاي غريو يا ريرو ده ياي بارمانا لكن حقين ليا عروه دينا عايدة ملا عم قادري ده كي ده كسيد نوغ ده يا أفرت قبيه الباب هذا بلد كاتمي وداري ده كتوم تي ها وح خير يا بركة دير تاني يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.